maqantuwa an owen aksenda wadayal kusoda wada warakat urni me channel kado ya der media. Wa malini ma isniina taariikhuna waa 11ka bisha shanaad 2020ka qodobada aad wararkeena duhurnimo ku maqli doontaan waxa ka mid ah ciidamada xogga qaranka Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee darab oo weeraray goob ay ku sirayeen xubno shabaab iyo saraakiil lagu dilay halkaasii rag looga shakisan yahay al-shabaab iyo daacish oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari xaaladda caafimaad gabadh sun ku cabtay degmada Guraceel oo laga dayrinayo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Dollar Yamamoto oo shuruud adag ku xidhay muxaawarada la siinaya Somaliland Sylvia Romani gabadh al-shabaab laga soo furtay mar dhow oo u dhalatay dalka Talyaaniga oo shaacisay in ay qaadatay diinta Islaamka kana sheekaysay arrintaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare gaarsiisay lacagihii loogu deeqay magaalada Banadweyne ee ay ku deeqeen Jabuuti iyo weliba dowladda dhexe. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ciidamada xogga qaranka Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee daraba ayaa la sheegay inay weerareen meel ay ku sirayeen ururka al-shabaab iyaga oo khasaare la xallay ku gaarsiiyay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee daraba ay ka fuliyeen duleedka degmada Buule ee gobolka Jubbada Dhexe halkaasi oo ay ku sugnaayeen al-shabaab. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carabow oo 10 kilomitir u jira magaaladaasi gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab. Gaanshaale Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo ah taliyaha gutada 16-aad ee kamaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen al-shabaab isla markaasina ay gebi ahaanba cagta mariyeen goobtii uu shirku uga socday. Sida uu hadalka u dhigay wuxuu sheegay in goob ay ku shiraayeen oo madaxiya Minjaba ay ka buuxeen ay weerar la xaalna ku qaadeen kadibna halkaasi ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen. Sidoo kale wuxuu shaaciyay in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 3 sargaal oo ka tirsana kooxda al-shabaab isla markaasina uu midkood ahaa ajnabi kasoo jeeda dalka Maali kaasi oo uu magiciisa kusoo gaabiyey Abu Ayman. Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa sidoo kale tilmaamay in labada kale ay yihiin Soomaali isla markaasina ay dib kasoo sheegi doonaan magacyadooda oo dhammaystiran. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in weerarkani ay ku laayeen dagaalyahanna kale oo ka tirsan al-shabaab walow uu se shaacin in tiradooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana al-shabaab ka wadaya gobollada dalka gaar ahaan Jubbooyinka iyo gobollada Shabeellooyinka kuwaasi oo ay goobo badan uga qabsadeen ururka al-shabaab weerar kala duwanna ay ku qaadeen. Dhanka kale rag looga shakisan yahay inay yihiin daacish iyo al-shabaab ayaa lagu qaqabtay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo howlgallo ka sameeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay ilaa 3 nin oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab iyo daacisha. Saraakiisha hoggaaminaysa howlgallada ayaa sheegay in raggaasi ay haatani ku socdaan baadhitaana dheeraada isla markaasina ay ka warsugayaan natiijada kasoo baxda. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo looga hortagayo falal ammaan darriya oo mararka qaar ka dhacda halkaasi.
maalinka hore ayay ahayd markii magaalada boosaaso lagu qabtay nolol iyo geeri rakubaysan oo ka tirsanaa daacisha kuwaasi oo weerar ka geysan rabay gudaha magaalada boosaaso. magaalooyinka Puntland sida Garowe, Galkacyo iyo Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe la dhigay ciidamo dheeraad ah si loo adkeeyo amniga magaalooyinkaasi. dhanka kale, xaalad caafimaad oo ay ku sugan tahay gabar sun ku cabtay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa laga dayrinayaa. wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in gabar ka mid ah dadka deegaanka ay sun ku cabtay gudaha degmada Guraceel oo ka tirsan gobolkaasi. wararka ayaa sheegaya in gabadhaasi oo magaceeda lagu soo sheegay ifraax la dhigay isbitaalka magaaladaasi, isla markaasina haatan lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad. lama oga sababta ka dambaysa in ay sun cabto gabadhaasi, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dhacdadaasi ay salka ku hayso arrimo la xidhiidha qoys, gaar ahaana muran u dhexeeya ifraax iyo sayada oo ka diiday inuu furo kadib markii ay ka dalbatay inuu warqadda siiyo. xaaladda caafimaad ee gabadhani oo haatani dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan ayaa laga dayrinayaa iyadoona ku jirta xaalad aad u adag, sida ay noo sheegeen ilaha deegaanka. dhowaan ayay ahayd markii dhacda tani lamid ah laga soo wariyey magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii wiil dhallinyaro ahaa oo loo diiday gabar uu jeclaa uu sun ku cabay gudaha degmadaasi, inkasta oo uu aqalgalay markii dambe. dhanka kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Dolan Yamamoto ayaa sheegay inay shuruud ku xidhan tahay caawimada la siinayo Somaliland. safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Dolan Yamamoto ayaa ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cudurka coronavirus, isaga oona si yaab leh uga jawaabay su-aal laga weydiiyey mucaawarada Maraykanka ee ku aadan dhinaca Somaliland, maadaama oo ay ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. safiirka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan kala dhexeeyo madaxdii kala duwanayd ee dalada Somaliland isagoo kala dambeeyaya, isaga oona si dadban u xusay in taageerada Maraykanka ee Somaliland ay door muhiima ka ciyaarayso midnimo labada dhinac, middaasi oo uu sheegay inay uga dan leeyihiin sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd mid xooggan oo hal dala. Dolan Yamamoto ayaa aaminsan in haddii maamulada dalka iyo dowladda federaalka ay si wada jira u wada shaqeeyaan, in wax badan lagu tallaabsan karo weliba xilliga adag ee dagaalka lagula jiro safmarka coronavirus. Yamamoto ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigay rabitaanka Maraykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, middaasi oo meesha ka saaraysa doonista Soomaaliland oo iyadu muddo 30 sano ah baadi goobaysay ictiraaf amniga dhalinya, iyada oo xilligani ay sii sarreyso xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. waxaa kale oo carabaabay safiirka inay deyn cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka COVID-19 ay qayb weyn ka qaadan doonaan doorka lagu rabo midnimada, maadaama oo ay lagama maarmaan u tahay in si isku mid ah ay u wajahaan iyaga oo koox keliya ah oo si wada jira u wada shaqaynaya. safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Dolan Yamamoto ayaa arrimahaasi kaga hadlay shir jaraa'id oo dhowaan uga qabsoomay adeega Zoom, iyada oo uu su-aalo kala duwan lagu weydiiyey. waxa uuna yidhi, waxaan la shaqeeyey madaxweyne Cigaal 1998 markii loo dejiyey qaab dhismeed ee Soomaaliya, waxaana kadib la shaqeeyey dhammaantooda rayaale iyo kuwii kale. haddana waxaan la shaqeeyaa Muuse Biixi. hadda waxaa jira dhowr arrimood oo socda. tan koobaad waxa weeye in ra-iisul wasaare Itoobiya ee Abiy Axmed marti geliyey kulan dhex mara Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo, waana bilow aad u fiican ayuu sii raaciyey. arrinka kale waxa weeye in cudurka COVID-19 iyo sidoo kale deyn cafintu ay ku qasbanaadaan Somaliland iyo Soomaaliya in hal maamul iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah in ay wada shaqeeyaan, sababta oo ah Somaliland waxa ay sii xoogaysanaysaa marka ay taageero u haysato hammigeeda Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. waa muhiim, balse waxa ay ila tahay marka ay jirto isku duwid iyo
iskaashi ka dhexeeya Soomaaliland iyo dowladda federaalka ah in ay dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dalka u wada shaqeeyaan hal mid ah in ay noqon doonto mid xoogan. Waxa ay ila tahay in arrinka sidaasi noqon doono waxaan u arkaa rajo badan oo ay leeyihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya maanta oo ka badan tii aan qabay shalay bishii hore sannadkii hore iyo 1998 COVID-19 iyo deyn cafintu waxa ay ku saabsanaanayaan dhammaan dhinacyadu wada shaqayntooda Maraykanku wuu taageersan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu aragno taageero buuxda oo la siiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland. Waxaana doonaynaa inay noqdaan hal mid. Waxaanu doonaynaa inaanu aragno taasi waanuna ka shaqayn doonaa sababta oo ah dalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa doonaya annana markaa sidaasu ayaanu la rabnaa wayna dhan tahay ayuu ku soo gabagabeeyey warkiisa. Dhanka kale haweenay ururka Al-Shabaab ay November 2008 ka qabsadeen dalka Kenya oo Soomaaliya ay ku haysteen oo hadda la soo daayay isla markaasina dalkeedii Itaali u laabatay ayaa sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka. Silvia Romano oo shalay dib ugu laabatay dalka Talyaaniga kadib 18 bilood oo ay haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay inay diinta Islaamka qaadatay. Silvia oo ah gabar ka shaqeysa samafalka oo November 2018 laga soo afduubay Kenya ayaa Talyaaniga ka degtay iyada oo xiran xijaab iyo diraac Soomaali, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan inay islaamtay. Waxa ayna xaqiijisay in ay sidaasi tahay oo ay islaamtahay. Waxa ay sheegtay in go'aan qaadashadeeda diinta Islaamka uu yimid in bartamihii la haysashadeeda isla markaasina uu ahaa mid ay iskeed u qaadatay oo aan lagu qasbin. Waxaa la iweydiiyey in aan akhristo qur-aanka kadibna waan ku qancay anigaana doortay inaan qaato diinta Islaamka oo ma ahayn mid la igu qasbay, ayay tiri Silvia Rona oo ay soo xigteen warbaahinta Talyaaniga. Bilihii leeyahaystay waxaan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luuqadda carabiga oo ay i bareen kuwii haystay, waxaana mar walba la isiin jiray kitaabka qur-aanka oo aan akhrisan jiray. Silvia waxa ay sidoo kale sheegtay in uusan jirin wax guur ama xiriira oo ay la samaysay kuwii haystay. Qaadashadeeda diinta Islaamka waxa ay ahayd mid ku timid si tartiib tartiib ah, ma jirin wax guur ama xiriira oo aan la lahaa kuwii haystay, waxaan naga dhexeeyay keliya is-xushmayn, ayay tiri Silvia Romia. Waxa ay sheegtay in sidoo kale loola dhaqmay si wanaagsan oo aysan ku xidhnayn qolla, balse loo ogolaa inay dhaqaaqdo iyadoo dusha sare lagala soconayo. Waxa ay xaqiijiyeen in aan la idili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafada la degan yahay ayaa la ii wareejin jiray muddo kadib, ayay tiri Silvia Romia. Ayaa waxaa la sii daayay habeenkii Jimcaha, waxaana sii deysmadeeda ka shaqeeyay sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaaliya iyo Turkiga. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ku wareejisay lacagihii loogu talagalay magaalada Beledweyne madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Lacagtii ay dowladda Jabuuti ugu deeqday biyo xireenka loo sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddo sannado lala ah ayaa la ogaaday inay ku jirtay gacanta dowladda federaalka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku xaqiijiyay in dowladda federaalku ay ku wareejisay maanta lacagtaasi oo cadadkeedu dhan yahay 600,000, taasi oo sannadihii hore ay dowladda Jabuuti ugu deeqday in biyo xireenka loogu sameeyo magaalada, sannadkiiba laba mar biyo baxdadu ay ku dhacdo. Waxaa la yaab noqotay sababta muddada sannadka ahayd ee lasoo dhaafay lacagtaasi wax loogu qaban waayay dadka reer Beledweyne oo intaas dalbanayay in laga gacan siiyo biyo xireen lagu sameeyo webiga Shabeelle. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraalkiisa ku sheegay in lacagta maanta lasoo gaarsiiyey ay ku jirto lacag $500,000 oo dowladda federaalku u ballan qaaday reer Beledweyne iyo $42,000 oo ku timid guddiga gargaarka heer qaran. Waxa uuna cadadka lacagtaasi isku noqonaysaa 1,142,000 dollar.